agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada caafimaadka iyo arrimaha gudaha Soomaaliland way weheliyeen mas'uuliyiinta xafiiska Champions ee GBLG-ga ee dowladaha hoose, waxaana ay mas'uuliyiintan ay maanta socdaal safar shaqo ay ku yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ay mas'uuliyiintan ay kormeer kala duwan ay ku soo mareen meelaha maamulka dejinta dowladaha hoose ee magaalada Boorama ay ka hirgashay. Waxaan ay ugu horeyntiiba mas'uuliyiintan ee kormeerkooga ay ka bilaabeen dhinaca waxbarashada iyagoo indhaha ka soo qaaday qayb ka mid ah iskuulada hoose dhexe ee ku yaalla magaalada Boorama. Dadaal farabadan sameeya waxa ay la tartamaya ku dhawaad 20,000 arday ba sanadkan galay dugsiga sare. Dugsiga hoose dhexe 20,000 12,500 form 4 ay la tartamayaan. Marka xaaladooniga adinku ugu sareysana waa ka gashaan. Dadaal farabadan bay dawladda hoose gelisay halkan wasaaradda waxbarashada barnaamijkan maamulka dejinta. Waxayna sidoo kale mas'uuliyiintani warbixin ku saabsan baahiyaha ka jira iskuulada ay ka dhageysteen qaar ka mid ah ardayda dhigata fasallada ay booqanayeen. Soo qayb galay iskuulkeena Muuse Xuseen Hordoon, welcome baan leenahay. Waxaan jecelahay in iskuulkeena mar kasta la nooga qabto meel ardayda ay wax ku akhristaan. Intaas iskuulkeena ka dhiman maahan, wax kale ka dhiman ma. Hadalka macallimiinta waxaan ku boorinayaa inayna la xishoon waxa ay u hayaan. Ardaydana waxaan ku boorinayaa inay su'aalo weydiiyaan macallimiinta, sababtoo ah macallimiintu waxay xirfad u leeyihiin inay ka jawaabaan su'aal walba oo weydiiso, waxayna aqoon dheeraad u leeyihiin ama kaaga waayo aragtin yihiin maadada ay dhigayaan. Intaasi kadib, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada caafimaadka iyo arrimaha gudaha Soomaaliland waxay kormeer ay ku tageen qayb ka mid ah xarumaha caafimaadka ee uu ka hirgalay mashruuca maamulka dejinta ee dowladda hoose ee magaalada Boorama ay fulisay. Waxaana mas'uuliyiintan ay si wadajir ah xadhigga uga jareen qayb lagu kordhiyay xarunta caafimaadka ee ku taalla Siitay Xaddi, oo waliba qalab casriyeyn aanu dhignay. Adee xadhigga nagala jirtaan aad baad agaasimaan ugu faraxsanahay runtii. Waan idinku soo dhoweyneynaa. Taas waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaan baahiyaadka bulshada wixii aanu ballan qaadnay sideeda uga jawaab celino. Haddii aan la haysan emergency, markaa waxay noqonaysaa inaanad degdeg uga jawaabi karin wixii markaa yimaada. Waxa aan aad iyo aad uga mahadcelinayaa maayarka degmada Boorama iyo shaqaalihiisa iyo guud ahaan dadweynaha reer Booramaba iskutashiga wanaagsan ee ay ka gaadheen dhinaca caafimaadka iyo adeegyada caafimaadka. Waxa ay noqonaysaa tusaale waxqabad, waxa ay noqonaysaa tusaale ah inaynu u socono dhinaca horumarka. Tiimka iyagan kormeerka wada jira ee ka kooban agaasimayaasha guud, barnaamijka JBLG maamulkiisa, hay-adda UNICEF iyo xafiiska Champions-ka dhammaantayo, kormeerkan aan ku nimid degmada Boorame inaanu soo booqano cusbitaalkan, dadaalka lagu muujiyey ay ku muujiyeen maamulka Boorame inay ballaadhiyaan qaybtii dumarku ku amulayey, oo markaa iminka maamul dhammaystiran oo MCH ah. How adeegisi u dhanyahay? It's my first time in Boorama. So but I have many friends from here, with one of my hometowns. Henley is my hometown. And in Henley they are very, very, very rich, so we have to get some more support from them. But Henley is a beautiful town, and I think it's a nice partnership. And if you need me to send a message, I will happily send the message. What we're seeing here, this building, this MCH, the schools that we have seen this morning, what's important is it's not USAID, it's not Save the Children, it's not the UN. This money that is doing this. Gabagabadii agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada caafimaadka iyo arrimaha gudaha Soomaaliland iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama Saleeban Xasan Xaddi waxay si wadajir ah u dhagax dhigeen dugsi hoose dhexe oo loo dhisi doono ardayda kala duwan ee ku nool xaafadda Siitay Xaddi. Baahi xaqiiqo runtii ka jirtay xaafaddan Siitay Xaddi. Bulshadii imika markaa la joognay ugu dambeysay MCH-ka loo furay ay nagala hadlay inay iskuul ay helaan, in iskuulkii labadii fasal iyo afar fasal dhisay laba fasal lagu daro. Seen wada ogsoonahay markaa standardka caalamka waxa weeyaan ardayga waxaa lagu talagalay wax ka badan ugu badnaan 3 kilomitir iskuulka inuu jiro. Halkan imika joognay iyo xaafadda waxay isu jiraan 1 kilomitir. Waxaan ka badbaadinay markaa dadkaas inay intaalan ka logeeyaan
بور ما هو شرط اللي حكوا له بترامشان كيلومتر إن التكان. وعمران حسين آدم ورقم مقبايات تلفزيون كعالمي جايستار تي في بورما.